السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وصحابة ذقي ما هي قدرين تمضنا وميلكاست أو دافع دولي لعلد بات كرجوكتان صبح إيه قلب إيه حابين وقت كاستا أو أي إذن تحايبا هناك سان سودوادة كون سودوادة وربحنا دي أدن بيي أما بريدة دي مركز يقول كاستا إيه وربح اللي كاستا با أنوغا براتين وكوب إيه لباتنك بيشة طبنات لابدا كون إيه أفر إيه لباتنك كون سودوادة هدبا وربحنا دي أدن بيي إيه وربحنا حساسية مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود أي أمري إنت ومقيني هاي إنا وحكا الفردية وصندعي كارين وكا الفردية بارلمانك قفك aan ka hadlayo ma aha gudoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aden Madobe ee waxaan ka hadlaya waa madaxweynaha Soomaaliya ayaa amarka bixiyay oo talo madaxweynuhu ma gudoomiye baarlamaan ayuu aha markii hore warbixin ayaan idin ka wada dhinaca kale waxa aan idin wada odaygii fiqi aha ayaa gacan dira lagu qabtay runtii fadhiixadii adduunka ayaa la soo bandhigay cadeymo ayaa hortiisa saa loo waray hebel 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 intaas oo qof aya la horkeenay ya horkeenaya gudoomiyaha gudida arrimaha dibadda waa muqaal cajiib ah idinkuna waa la yaabi doontaan waxaan rabaa inaan idin la wadaago halka dhinaca kale aan idin wado caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho qayba kamida waxa ka socda mudaharaad waa qaybta xirakaloon kuwaas oo ka cabanaya guriyihii laga saaray ee waliba dawladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ganacsato iyo shakhsiyaad gooniya ay ka iibiso waxa ku jira dad curyaamiina dad waayeela dad xanuunsanaya dad dhimirka ka xanuunsanaya dad masaakiina runtii muuqaal murugo miiran ayaa idin ka wadaa hadaba intaynaan ugu dagaalna sidii cadaad inoo ahayd fadlan hadaan ku cusubtahay subscribe na soo dhe lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sidaydinkoo kala hore hadii aad nolo joogtayna waan idin ka mahadcelinayaa like to markasta waxaan oo tarii galin meel fog fog iyo asxaab fara badan oo way gaadhsiinaysaa wixii tarii tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa waa tahay soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah u amray inaan wax kala fadhiyo aan dici karin inta uu maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu san baarlamaanka fariisan karin ama wax kala fadhiyo uu san qabsan karin runtii waxaa jira mushina fara badan oo waliba iska soo daba dhacaya dhinacay doonaanba ha ahaadaan halka dhinaca kalena warar hoose oo aanu helino waxa ay sheegayaan waliba si xog rasmiya aanu ku helnay waxa ay sheegayaan in lagu sameyn doono golaha wasiirada isku shaandheyn macnaha golaha wasiirada ee hadda jooga ayaa isku shaandheyn lagu sameyn doona kuwana xilka ayaa laga qaadi doona halka kuwa kalena meel kale loo magacaabi doona dhinaca kale waxaa jira in la magacaabi doono ra'iisul wasaare ku xigeen labaad halka loo dig iyo dam leeyahay waa halka ra'iisul wasaare ku xigeen labaad ayaa la sameynaya ra'iisul wasaare xamse waxaa ku xiga ra'iisul wasaare ku xigeenka kuwaad saalax mid saddexaad ayaa la sii sameynayaa timirtii horeba dabloowa warkuwii horeba maxay qabanayaa iyagiibaa baaga muddaa iyagiibaa iska wareegaya iyagiibaa sidaas maxaa mid kale oo saddexaad oo la soo kordhiyo muxuu soo kordhinayaa talow isaguna dhinaca kale waxaa socdaa hadal haynteedu ay badan tahay mooshin laga wado ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre runtii waxba salaag leh wax hadii hadal haynteedu ay badato marka dambe dhab bay noqotaa qofkaana waa la cunaa wararku waxay sheegayaan xil dhibaato fara badan inay ka soo gudbiyeen mooshin ra'iisul wasaare Xamse waa sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u leeyahay warbal u kaadiya wax kala fadhiya ma dhici karo inta aan maqanahay warbal igu sima wixii la cunayo anoo jooga ha la cuno ebel u kaadiya isku soo wada doodo wadankii xaaladiisu halkaas ayuu marayaa ana xaqiiqada dhabta ah idin sheegaya waxba ma jiraan wax jiraa ma jiraan dawladdii dhammeed waa wada baaga moodo waxay ku hawlan tahay hantidii shacabka inay gurato tii qaranka ee dowladnimada markay soo dhaaftay tii shacabka ayay hadeerto daldala hoosa si toosa ayay hadeerto u daldalanaysaa hantidii shacabka cashuurtii dowladda hoose tii dukaamada tii maaliyadda tii gaadiidka wixii oo dhan marka la soo dhaafay tii dekadaha airboodada wixii oo dhan markii la soo dhaafay waxay marasaa hadda dadkii noolaa waa laga tegay kuwii dhintay waa laga tegay kuwa is aroosaya ayay hadda xaaladdu ayay marasaa
aynu ka gudubna hadaba una soo laabano muqaalka ugu ajeebka badan runtii muqaalkan marka aad daawataan waad istaajabi doontaan odaygi fiqi ahaa afarta koona ayaa laga qabtay cirir toosa ayaa la dareensiiyay maraba inaan idin ka sii hordhaco muqaalka aynu wada daawano kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa Soomaaligaan ku ogaalay iga jawaabti su'aasha aan qorsoo dhan kama jawaabin en sharciyagu wuxuu soo baxay 12 sano ka hor en kan inaan sanatarada vetting ku sameeyno isku noo ma qorno sharci maanta la yaalana ma laakiin waxa aniga kugu haasto en wax dad ka horreeyay ay sameeyeen ma waa wax adiga 10 ka bilood aad joogta aad sameeyay en hadii aad rabto inaan ku sheego en dadkii aad adiga gacantaada ku qortay oo aad geysay 17 17 qof ayaa waxa ka dhigtay la taliyaha koowaad ee safaarada ba ka kala dhigtay wa safaaradda Turkiga wa safaaradda Kampala wa safaaradda Kuwait wa safaaradda South Africa safaaradda Cairo safaaradda Rome wa safaaradda Kuwait Dimashq Riyadh safaaradda Nairobi safaaradda maxalbihi jiray Washington DC Belgium Kuwait Kampala intamana in kasoo shaqeysa wasaaradda ma aan waxaan ku warsanahay intaas way gudoomiye wasiir intaba in kasoo shaqeysa laba sano sheegi laba maalin hadda kasoo shaqeysa ma marka aan waxaan ku warsanahay waxaan sharciga waan wixii aan sharci u soo bixin maanta waxaan ka jeclaan lahaa ma aha sida saxda la igu talagalay oo ah marka ahay gudoomiye arrimaha dibadda sida saxda la igu talagalay waxay ahayd in aan wasiirka arrimaha dibadda farta marka ugu fiican aniga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu aniga iga baqay sida saxda ah adduunkana looga dhaqmo maadaama hadda taas ay jirto waan jeclaan lahaa inaan sharci taa u haysto laakiin tan sharci baa jira waa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo la aasaasay 12 maxaa jira 2013 kii la aasaasay waa markan 44 aha waa 12 sano ka hor marka high school dhameeyay intaasna waxaa la dhigi jiray inaba ha yaraatay lama ixtiraamo lama dhaqan galiyo laguma ixtiraamo shaqaalaha intaasoo sanad dalka maxaa la dhigi jiray kasoo shaqeynay oo qarkood laga yaabo inaysan waligood hadda mushaar qaadanino line ugu jireen wasaaradda oo laga yaabo inay volunteer ku shaqeynayeen markii hadda ay wax yar shaqo ka heleen in mur walbo runtii odaygii fiqi ahaa qorsagaar ayaa lagu qabtay taani waa gudoomiyaha gudida arrimaha dibadda ee aqalka sare odaygii fiqi dabinkii loo dhigi jiray waraabaha ayuu maanta ku dhacay odaygii maanta sito nolosha ma maqli jirtay hebel nolosha ayaa lagu qabtay si toos ayaa nolosha loogu qabtay 17 qof ayaa lagu eedeeyay inuu shaqaalaysiiyay walibana hal mid oo kamid ah inuusan soo marin wasaaradda arrimaha dibadda laba sano iska daaye laba biloodna soo marin safaaradda Turkiga Hindiya deewa safaaradaha tirina se tiramale intii yaree 12 bilood uu joogay ayuu intaas oo dhan wada geeyay walibana waxa sheegtay xeerkani inuu mid hadda uu isagu sameeyay ama uu galay khaladaadkan ay tahay 17 ka qof waxay tiri liisaskooda waanu hayna xataa magacyadey haysa laakiinse waxay ka xishootay ina intaas sii goyso waayo hadii ay tiraahdo hebel dewa macnaha waa go'aan hayna haddu sii go'ay weeye wixii oo dhan macluumaad information oo dhan oo buux ay haysata horteedu saa u yaala laakiinse way la saayirtay waxay tiri anigu hadda ku magacaabi maayo waqti iyo chance ma haysto laakiinse waxaan kugu eedeenaya 17 qof inaad shaqaalaysiisay waliba xataa aysan soo marin wasaaradda arrimaha dibadda la gareeyay qofka marka uu laba sano sanad iyo badh uu kasoo shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda waa caadi waa la geyn karaa meeshii la doono ayaa laga shaqaalaysiin karaa laakiinse qof aan dowlad soo marin dowlad hoose soo marin milishii bii aan noqon askari aan noqon taraafik aan noqon military aan noqon wasaarad arrimo dibadeed iska daaye xataa kuwa qashinada laamiga ka gura aan soo marin in forum to muqdisho turkiga la geeyo waa arrin halisa oo waliba khatara taasina waxay ku cadeynaysaa waxyaabaha aan 24 ka saac aanu ka digano aanu ku adimano idinkana ama shacabka Soomaaliyeed oo dhana aanu u soo bandhigano dulmiga iyo waxa meesha ka jira 17 kaba waba reerkood waba reerkiisaan leeyahay 17 qof ay iska soo qortay way wada gees deeqta hadda kiis buu ku jiraa kasoo garbax baa la leeyahay
runtii waxaan filayaa qoftan ajeeb kale la jamaad leh hadii ay dhamaan madaxdu ay gabadhaas oo kale wada ahaan lahaayeen hadda waxba ma khaldameen ba ee balaayo waxay ku dhacday midinkaar qaba ah calooshi u shaqaysta ah oo jeebka uun halka uun wuxuu mariyo uun mahane waxba loo tuuraya wala ka saraya hawsha waan isku dhamaanaysa isku soo wada doodob odaygii fiqi ahaa kiis buu ku jiraa dabinkii la doonayay waa loo dhigay kasoo garbaxba la leeyahay intaas oo qof ayaad shaqaalaysiisay magacyadoodii baa la hayaa qabiilka ay yihiin xilliga shaqada la geeyey wixii oo dhan ayaa la hayaa wuxuu siri malaa cidna kama daba imaanayso la jambaa tahayo xasan sheekh maxamuud gacantiisa midig baa tahayo cid kugu safaadi mayso dee waka indhaha bixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid a caasimada soomaaliya magaalada muqdisho waxaa ka socda mudaharaad kuwaas oo lagaga soo horjeedo xero kaloon oo ay dowladdu go'aansatay inay ku wareejiso shakhsiyaad gooniya oo weliba ganacsato ah inay baxashi iyada ahayd ay ka aruursato bal muuqaalka naxdinta miiran aynu wada daawan إنا لله وإنا إليه راجعون مدنا مدحوين حنا قحين مدنا مدحوين حنا بركعين waxaa idinka muuqda dad curyaamo ah dad waayeela dad xanuunsanaya dad danyara dad aan waxba haysan kuwa aan saaka qadeen kuwa aan waxay caawa ku casheen aan haysan ayaa ka mid ah waa dumar waa haween waa walaaladiio kale waa gabadhiisa sihaam oo kale waa tuu dhalay tuu qabo tii dhashay wuxuba waa isku mid halkaasay taagan yihiin bacadka qoraxda ayay taagan yihiin waxay ka codsanayaan oo ay ku celcelinayaan mudane madaxweyne ha naqaxinin waa runtood xasan sheekow ha qaxinin ilaahay lacag hadduu ku siiyey hanti uu ilaahay ku siiyey aad dabaqyo iyo daaro iyo akoonno iyo bangiyo iyo adduun aad leedahay masaakiinta yar beerkooda beer kama xigo waxay maanta cunaan qayb ka mid a ayaan awoodin ama haysanba adiguna waxaa doonaysaa halkii ay roobka ka gelayeen halkii ay dhasha ay dhalaan ay dhiganayeen inaad halkaana aad cunto arligiioo dhan soo dhammaysay hantidii dowladda ama qaranka soo dhammaysay tii xabaalaha maydadkii inta la soo saaray ayaad maydkiina cashuurtay dhulkiina iibisay bal haddaad kala reebi lahayd maxay kaa dhimi lahayd maydkii baa tiri la baxa waa la soo saaray markii la soo saarayna cashuur bixiya baa tiri waa la cashuuray kadibna kaga maadan hadhine dhulkiina waad iibsatay maantana wakaa waxaad u soo dhigatay xero kaluun oo dad danyara oo masaakiina ay degan yihiin mudane madaxweyne qalbi adkidaa qalbigaagu ma xadiid baa mise waa birlab hadalkoodu miyaysan ku damqeen haa waan hubaa kuma damqayaan waayo caruurtaadu dibadahay jiraan inta noloshooda ka hadhay wixii ay ku noolaan lahaayeen way haystaan akoonnaday ugu jiraan caafimaad kama walwalayaan waxbarasho kama walwalayaan cunto la'aan kama walwalayaan nolol xumo kama walwalayaan laakiinse kuwan masaakiintan roobku wax walba duufaanta dhaxanta kaneecada cudurradu wax walba ay ku dhacayaan waxaa sahlaya inay si fudud ugu dhacdo markii aad guryahoodii ama halkii ay deganaayeen aad ka soo saarto waxay ku khasbanaanayaan inay bannaanada bulaacadaha kaabadaha derbiyada ay seexdaan isku soo wada duuduub shacabka soomaaliyeedow war dadka masaakiinta walaahay ishooda way ka casaa qof kasta oo la dulmiyo ducadiisa iyo habaarkiisu labadaba way kacdaa labadaba waa waxa ugu fudud qofka la dulmiyo ee ducadiisa la aqbalo waa toos waana xaqiiqadaba soomaali maxamedey waxa dalka ka socda war ha laga hortago war berri wax ka weyn ayaa soo socda berrito wax ka weyn ayaa imaan doona maanta waa sahalo maanta way fududahay laakiinse berrito hawshan meel aynu ka soo qaban karno ayay gaadhi doontaa haddaba haddaad ila soo gaadheen ilaahay dhammaadka subscribe na soo dhaha lana si wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intiin ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.